أمانك مقالد المقدش هي عاصمة الدلك الصومالي أي سيادة لو أدكي إيادو لغو جرمال به حرية دي الصومال أمانك مقالد المقدش أي سيادة لو أدكي إيادو لغو قد جرمال به حرية دي أديار قرو ذا كو ذا لو لي سند قورة دي كنتني تضباد إيكاس وريكتي حرية دي قبلة دي كونفورة دي إسراعي قبلة دي وقوي إيا كونفورتا ودوينك مقالد المقدش أي لديق عيدة ما آدو فربادان كواسو بارا يددك يقاديدك waxaan la kordhiyay howlgalada ay sameynayaan ciidamada loogu magac daray xasilinta magaalada Muqdisho isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa la geeyay ciidamo dheeraad ah kuwaas oo gaadiidka si adag u baaraya waxa tani ay sababtay saxmad aad u badan iyo mashquul ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho iyadoo dadka qaar ay leeyihiin meelo aan ku gaari jirna daqiiqado ayaa haatan waxaan ku gaarnaa in ka badan nus saaco sidoo kale ciidamada xasilinta ayaa adkeeyay amaanka wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa umada Soomaaliyeed oo 10 milyan iyo wax ka badan inaysan u xirnaan doonin kun qof oo dhibaato ku wada dalka iyo umada iyo diinta ciidamada amniga waxaan ballan qaadaynaa runtii inaan gaarsiino dadku inay nolol ku soo kacaan ku saxdaan noloshoodana ku adeegtaan waxaana labadii maalmood ee ugu dambeeyay magaalada Muqdisho laga dareemayaa qudaar la'aan markii gaadiidkii qudaarta keeni jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu sameynayo baaritaan adag taasoo markii hore ay soo gali jireen gawaarida gelinkii hore ee subaxii haatan baaritaanka daraadiis ay qaadanayso in ay soo galaan magaalada Muqdisho gelinkii dambe hay'adaha amniga ee magaalada Muqdisho ayaa soo roga awaamir ku aadan wadooyinka soo gala caasimadda dalka Soomaaliya iyo kuwa ka baxo waxaana su'aalo la weydiinayaa dadka soo gala magaalada Muqdisho hadii ay jiraan cid damiinka iyo baaritaan kale oo dheeraad ah inkastoo markii amniga loo eego magaalada Muqdisho uu aad u soo hagaagayo ayaa haddana dadku waxa ay qabaan cabsiyo kala duwan oo ay ka baqayaan in qaraxyo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya walow ay soo dhaweynayaan dadka qaarkood ciidamada loogu magac daray xasilinta magaalada Muqdisho.